innagu khayr u rajaynayna shirka ka socda Djibouti iyo inay ka soo baxdo wax wanaagsan ayaa shirkaasi waxa runtii aad u falanqeeyay professor Cabdi Ismaaciil Samatar oo ah falanqeeye siyaasadeed wixii keenay Allah og iyo dadka ka dambeeya iyo dawladda Djibouti waxaan sa isleeyahay waxa weeye sidaad sheegtay xasanow dawladda xamar ka talisaana waa gabagabo ta kalena kama sii foga oo qudheed way daciifay tahay marka waxaan rajaynaynaa ilaahay inaan ka baryanaa gabagabada hayihiin inay ka soo baxaan wax dadka soomaaliyeed meeshii joodaanba jooga u qalma hase yeeshee waxa weyn su'aalahan isweydiinayna waxa weeye maxaa ka soo bixi kara maxaan ka soo bixi karin maxay dadka soomaaliyeedna sugayaan saddexda su'aalood ayaan isleeyahay way maarayn doonaan waxa meesha ka socda walaal maxay kula tahay waxa ugu muhiimsan ee laga wada hadlayo ama ay tahaba in xilligan laga wada hadlo waxa laga wada hadli doonaa deeguntooda kuma jiro ma ogi laakiinse waxay u eeg tahay magaalada Muqdisho dowladda ka talisa waxay iyadu maskaxdeeda ku jirta in ninka Muuse Biixi la dhehe madaxda Hargeysa ka ah in la maamuuso mansabad sare la siiyo dowladda isagu maybe uu soo dhiso qaarkood siday ka hadlayaan laakiinse waxay ku khaldan yihiin waxa weeyaan xurgufta ka taagan Hargeysa iyo Waqooyi ama Soomaaliland mauba qolooyinka ka imanaya Hargeysana waxa weeyaan yaan laynagu eedayn iyaka wax diiday laakiinse u malayn maayo wax qancin kara dadka reer Waqooyiga iyo dadka koonfurta ee Soomaalida inay iyaga ku dhawdo keeni doonaan walaal professor sidaynu ognahay wadahadalada Soomaaliya iyo Soomaaliland waxa ay soo mareen marxalado kala duwan meelo kala duwan ayaa lagu qabtay wadahadalkan hadda maanta ka furmaya Djibouti maxuu kaga duunaan karaa kuwii ka horreeyay ilaahay wax walba wuu kari karaa oo waxaan kuwii hore ka soo bixi karin baa ka soo bixi karaa laakiinse waa inaynu fahamnaa siday dowladnimadu u shaqayso haddii xataa waxay ku heshiiyaan wanaaga waa in Hargeysa la geeyaa waa in xamar la geeyaa ilaan baarlamaanaha jira labada meeloodba baarlamaanadaas ma ogolaan doonaan labada qof waxay doonayaan ma samayn karaan waxay keeni karaan ra'yi laga yaabo inuu dadka qanciyo ama una qancin marka ismeelihii labada meelood tashiga yaalla xamarta talada taalla iyo Hargeysa talada taalla ilaahay ka sokow u malayn maayo inay keenayaan wax lagu xaqa beelo labada meelood walaal laakiinse wax muhiima in dowladda Djiboutina fursad la siiyo in badan bay Soomaali u dadaashay oo carta waa tii keentay waa tii ka horreysay markii qalalaasuhu bilaabmay 1990-kii ha iskugu yeedhay dadka Soomaaliyeed marka maamuuska ahay bixinayso inay qadariyaan bay wax dadka Soomaaliyeed qanciyaan labadan qolaba ayaan rajaynaynaa inay ka soo baxdo walaal waayahay professore marka ay timaado wadahadalladan Soomaaliya iyo Soomaaliland Djibouti ma tahay halkii ku habooneed oo dabcan kaga wanaagsan meelo kale in lagu qabto waxaan xasan oo arkanaa wixii carto tahay keentay laakiinse Muqdisho lagu fashiliyay waxay keentay Djibouti oo kale in markii burburku yimid dad la iskugu keeno oo xamar lagu soo celiyo marka waxay Soomaalida u taala jamhuuriyadda ka socota Hargeysa iyo Muqdisho ka socota ayay u taala inay qadariyaan walaalaha Djibouti waxay dool Soomaalida doonayaan inay Soomaali midoodo in xaq lagu midoobo xaraamtii hore in laga baxo dunuubtii la galay in laga toobad keeno hadday iyaku dad wax qeeyihiin qiimo leh iyaka maamuuskaasi ka meel midhadhalin lahaa laakiinse ahmiyadda walaalkay waxa weeye dadka Soomaaliyeed meel ay joogaanba min raaskaanboon ilaa siila waxay u raadan yihiin maamul aan qabiilo ku dhisnayn maamul islaamnimo iyo Soomaali ku dhisan labada nin hoggaaminaya labada meeloodna midkoodna ra'yigaasi ma curin karo walaal laakiinse waxaan filanaa inay fahmaan deelada iyo balanbalka dadka Soomaalida haysta Hargeysa kuwa jooga iyo kuwa xamar joogaba oo ay arrintaasi dadaal weyn ka muujiyaan oo una dhignaadaan wanaaga dadka reer Djibouti ay la rabaan Soomaali walaal innagoo khayr u rajaynayna shirka ka socda Djibouti iyo inay ka soo baxdo wax wanaagsan ayaa shirkaasi waxa runtii aad u falanqeeyay professor Cabdi Ismaaciil Samatar oo ah falanqeeye siyaasadeed wixii keenay Allah og iyo dadka ka dambeeya iyo dawladda Djibouti waxaan sa isleeyahay waxa weeye sidaad sheegtay xasanow dawladda xamar ka talisaana waa gabagabo ta kalena kama sii foga oo qudheed way daciifay tahay marka waxaan rajaynaynaa ilaahay inaan ka baryanaa gabagabada hayihiin inay ka soo baxaan wax dadka Soomaaliyeed meeshii joodaanba jooga u qalma hase yeeshee waxa weyn su'aalahan isweydiinayna waxa weeye maxaa ka soo bixi kara maxaan ka soo bixi karin
محايدة كالصوماليين نسوغية سدح سؤالود أيان إسلاحي ومارين دونان وحماشي كصعد وراء محاي كولاتا هاي وحا أقوم مهمسان لغا وضا هالله يو أما أي تهابا إن حلقان لغا وضا هالله وحا لغا وضا هالله دونا دي قنتو دكو مجرو موغي لكيس وحاي او اكتهاي مقالة مغدشة والدولادة كالتاليسا وحاي يدو مخسكحي يدو كجرتا إن كموصب بيحي الله دهي مدحدك